tan iyo markii mahad salaad loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa waxaa hay-adda lagu sameeyey isbeddel iyadoona dadargelisay dagaalka lagula jiro al-shabaab waxaana ay qaaday howlgallo lagula dagaalamayo kooxda oo intooda badan la sheegay in hay-addu ay ka soo hoysay gullo intaa warbaahintu ogtahay hay-adda nisa waxa ay samaysay in ka badan soddon howlgal kuwaasi oo lagu dilay sida la tilmaamay boqolaal xubnood oo ka tirsanaa al-shabaab oo ay ku jiraan rag xilal sarahiyay hogaamiyaashii lagu dilay howlgalka nisa ee warbaahinta lagu baahiyey waxaa laga xusi karaa cismaan daa-uud oo ahaa hoggaankii deegaanka mubaarak saleybaan cabdulahi horjoogihii dhinaca dhaqaale uruurinta ee fadhigiisu ahaa deegaanka basra maxamed xasan cumar oo ka tirsanaa al-shabaab una qaabilsanaa gobolka banaadir awmaye oo isna ahaa was-uul al-shabaab uga wakiil ahaa ururinta dhaqaalaha shabeellaha hoose sidoo kale rag sarsare oo magacyadooda lagu kala sheegay maadey madoobe xamaali kolombe iyo mukhtaar gebigoor ayaa dhammaantood lagu dilay tuulo lagu magacaabo xawaadley hay-adda nisa waxaa gacanta ay ku soo dhigtay toban xubnood oo ahaa shabakad isku xiran oo sida la aaminsan yahay al-shabaab u qaabiilsanaa arqaladeenta amniga magaalada muqdisho sida lagu sheegay warbixin horey ay usoo saartay dowladda federaalk ee soomaaliya sidoo kale xubnaha asar sare ee lagu dilay howlgallada nise ayaa waxaa ka mid ahaa cabdulaahi nadiir oo ahaa dhexal suge dhinaca kale iyadoo la fulinayo amarkii madaxweyne xasan sheekh maxamuud ey ahaa inaan dhaqaale la siin karin al-shabaab ayaa hay-adda nisa waxa ay soo qabatay labaatan qof oo shacab ah kuwaasi oo ka dhaga adeegay sidaa la sheegay awaabiirta madaxweynaha una socday goobaha ay ka arimiyaan al-shabaab iyagoo dhaqaale u sii wada sirdoonka hay-adda nisa ayaa soo qabtay ganacsato caan ah kadib markii la helay xogo caddeynaya inay al-shabaab lacagosiiyeen ciidanka hay-adda nisa ciidamada kale ee qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa magaalooyin badan kala wareegay al-shabaab kuwaasi oo ku kala yaala gobollada labada shabeelle hiiraan galguduud baay iyo bokool ciidanka nisaa ayaa u suura gashay in ay burburyaan fariisimo al-shabaab ay ku lahaayeen daafaha muqdisho oo ay ugu yeeri jireen ganacsatada sidaa ay sheegtay dowladda howlgallo ay sameeyeen ciidanka nisaa kadib waxaa sidoo kale dib la isugu furay waddada dheer ee xiriirisa magaalooyinka muqdisho iyo marka waa markii ugu horeysay muddo shan sana a kadib ciidanka nisa oo guulo ka gaaray dagaalka lagula jiro al-shabaab iyadoo ay xusid mudan tahay in dadka faaqida arrimaha ammaanka ay ku tilmaameen agaasimaha nisa mahad salaad shaksi ka soo dhalaalay waajibaadkii loo egmaday